وفتي قد ذا بارها الصومالي لان ايه هو قامنا اي مدحوينك حقينك الصومالي لان عبد الرحمن اسماعيل سيلعي او كورقل اي حالة ذا بارها قبل كتقدير اي قاري دقمو انك قريالي ورعبران اي ديغان كشن شعده اي قبل كتقدير وضياش الديغان مداس اي وفتي دقو وربحي حالة الديغان مدن waxaa jira een run ahaantii wax uga abaara run ahaantii wax guud ahaan dalka iska jira jira xaalufka xoolaha oo badan iyo sixir bararka iyo xoola neefki macoo iblaanta saddexdaas wax yeelooyinka marka la een la khulaaseeyo ugu sii xun laakiin nabca badan baa la qabaa caafimaad baa la qabaa dadku waa caafimaadkiisu waa wanaagsan yahay biyahaas cid kasta ilaahay uu soo dhiibay xukuumadda ilaahay uu soo dhiibay hay'ada samafalka ilaahay uu soo dhiibay oo keena oo imika habeen walba laga taagan yahay wafdiga ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Siciid Sulub wasiirka beeraha Maxamed Haaji Cismaan iyo gudoomiyaha hay'adda kaydka raashinka Faisal Cali Sheekh maamulka heer gobol iyo heer degmo gobolka Togdheer ayaa gaaray deegaanka Shashacade iyadoo halkaas ay xadhiga ka jareen ceel biyoodka Shashacade oo lagu guuleystay in laga soo saaro biyo macaan ceelkan oo iska kaashadeen hirgelintiisa dadka deegaanka u dhashay ee ururka Himilo oo xukuumadda Soomaaliland ka helay taageero iyadoo xooluhu ka cabayeen booyadaha biyaha looga dhaaminayay deegaamada gobolka Togdheer gudoomiyaha degmada Bilidhig odayaasha Shanshacade bara saabka gobolka Togdheer maayir ku xigeenka degmada Burco xilibaano iyo waliba masuuliyiinta ururka Himilo waxay u mahadnaqeen cid kasto ka qayb qaadatay ceelkan degmada Shashacade ee gobolka Togdheer saaka waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan hadaan nahay deegaanka Shashacade adiga waftidaad hoggaaminaysaa aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa booqashadana noogu timaadeen maanta ee halka u kuurgalka indhaydhaynta xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Togdheer aad iyo aad baad mahadsantahay madaxweyne hadaanu nahay magaalada Shashacade waxaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waftida uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waxa weeyaan magaaladan Riigbaa lowaan buu la soo baxay waxa iska kaashaday deegaanka dadkiisa qurba joogta iyo qolqol joogba ururka Himilo iyo dawladda Soomaaliland ayaa iska kaashaday haddaynu nahay deegaankan aynu ku mahadnaqno wax kasta oo wanaagsan iyo marba cidda wax qabadkeeda leh hadday shacabku gacan ka geystay haday dawladda haday tahay wasaaradda biyaha haday tahay anagu waxaanahay shirkadda Durdur Drilling Company ee qoday ceelkan waxaanu soo qodnay Caydroos Caynabo kana kii saddexaad intuba way guuleysteen maanta waxaan leenahay mar haddii ay Shanshacade uu furan yahay riigii iskuulkii xanaanadii saldhiggii waa buuxis shuruudihii degmada in lagala fakhayro maaha magacee degmada buuraha ee shuruudihii buuxisan waxa leeyahay waad baahsatiin iska wax u qabsadaad wax ku dhisateen iyo wixii ay dawladdu ka mid ku dartayba dawladduna uga mahad celinaya de kulli anigu waxaan ahaa xagga durugsi baan u yar badnaayo shalayta markii la tagay waxaas la riig baa laydin soo dhag dhigayaa ama loo boodo 120 la soo wareejinayaa bal malaa ku wasan noo soo socdaan insha Allah sidii gaar noo matalay Siciid Sulub rood weyn u noqday calmaraacan mar qoday wasiirkii Burco oo xaqiiqda marka la sheegayo hadda baahidii ay sheegteen ay imika yiraahdeen waxaan u baahanahay solar iyo xayay riig shidaalkii shidaalka aanu 500 litir baan ayaan qaadanayaa de waxa kale oo dawladda weynada baaxad leh baa joogtay inaga ka fagaaray inta dadku cabaya deegaanka Shashacade midan madaxweyne waa deegaan ku horumaray iska wax u qabso oo runtii mid dhalka maanta ay no aragno ee dawladdu ay qaybti lixaad la ka qaadatay waa mid in badan ku hamiyeeyeen waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda biyaha oo labaduba dadaal xoog la geliyay oo hawshan ilaantooda aanay qabsoonteen runtii deegaanku qaybtoodii way qaateen iyo qayb labaadba bil ka hor bay ahayd markaanu dhagax dhigaynay ceelka ducadii iyo niyadii wanaagsanayd ee loogu duceeyay Ilaahay waa inooga dhabeeyay Ilaahay waxaanu ka bareynaa inta hadhay inuu inoo barakeeyo marka wayna waqtigiina gelisaan inaa ilaalisaan ceelka ilaalisaan bulshada deegaankanu waxay leedahay urur horumarineed oo la yiraahdo Himilo niyad wanaagii iyo wada shirkii waxay dhashay horumarka maanta aynu joognay harsanayno aan halka ku joogno mudan madaxweyne waxaan kugu soo dhaweynaa deegaanka Shashacade oo runtii farxad gaarano maanta waxyaalaha noogu dhibka badnaa oo ah biyaha in maanta ceelkaas uu noo suurto galay waxaan u mahadcelinayaa ururka Himilo oo runtii qayb lixaad ka qaatay waxaan kaloo u mahadcelinayaa dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan wasiirka horumarinta biyaha
oo runtii arrinkaas uu qusayo oo qayb lixaad la runtii ka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Cali Mareexaan wasiirka xanaanada xoolaha Saciid Sulub iyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seylic ayaa u mahadnaqay dadka deegaanka Shanshacadde iyagoo soo jeediyay inay soo dhaweeyaan cid kasto biyo u baahan idinkuna inaad manaafacadsataan ummadda kale ballaarinaya idin imanaysana inaa aad iyo aad u soo dhaweysaan annaga waqtiga ay noogu adag tahay waxa weeyaan marka aad riigii soo dirto ee kugu casrisan soo dirto ee sarfeegii la qaado ee aqoonyahanka la soo diro ee wasaaradda khubarada la soo diro ayaa warwarka ugu badan waxa weeyaan warbiyo ma la helayaa mise waa la waayay 4:20 saacadood waa la wareysanaynaa heegan baan ku jiraa marka halkaan mariso waxaad arkaysaa dad waxa Soomaalida waxay oran jirtay mulacna waa ku wargooyo arruurna waa ku cayaayir iyadoo duruufta lagu jiro warwarka noogu badan waa duruufta ku jiro talabiyo ma laga helayaa xaaladda ka warrama halkaan maraysaan oo markasta minid kasta reportka naloo soo dirayo ayaad arkaysaa qaar dacaayadeynaya oo biyo laga waayay oo siyaasad ka dhiganaya annagana maalinta la yidhaahdo halkaa biyo laga helay waa lagu guuleystay waxay nooga farxad badan tahay doorashada madaxweynenimada marka lagu kala guuleysto Soomaalida arag ee qolo tiraahdo waxaa la yidhaahdaa fire waa kiska sabada u tuurto maalinta annaga nooga farxad badan markaanu naano meeshii heblay ceelka la geeyay waa lagu guuleystay natiijada la soo saaray biyo la soo tuuro meel biyo duulayaanoo lagu faraxsan yahay oo sidaa Cali sheegay ee inuu madaxweyne la helay la moodo oo biyo waa noloshii dadka ayaa Shanshacadda jirta bini'aadamku marka dowlad iyo shicib la isku tashadaba wax qabsada ama horumar gaara halkan biyahan la soo saaray waxa uu sababa dadka shicibka ee marka hore ayagu wax iska ururiyay ee guddida la baxday himilo ayaanu boqolkiiba 200 u mahadnaqayna aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh ee halkan noogu soo dhaweeyeen marka labaad waxaan u soconaa safarkayga inaan indhaindhaynta saameynta ay keentay abaartu gaar ahaan saddex gobol ee Togdheer iyo Sool iyo Sanaag iyo wixii kasoo gobol ka farcameel marka la yidhaahdo oo culays ku badan yahay sida maanta loo dadaalay kan Shanshacadda looga dadaalay runtii inamada khayrka qaba ee himilo oo islaahay awl waxaan oran jirnay burco waxay dheer tahay Soomaalanta kale guddiga horumarinta oo gobolada kan lahayn haddii deegaankana sii dheeraaday dhalinyaro isxilqaamaysa qurbijoog isxilqaamaya oo magaalada aqalada quruxda badan leed iskuulada iyo waxa malee maanta ilaa ceel ku hambeeyay runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeyna waan u ducaynaynaa mahad Cali Goodir Aerial TV burco la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed